كي تالنتودا مرغا شركان برنامج كان وكل فدغي كوبات وانا سوانايا غولاه هوشيس واقبسن دونا مرغا انت اسكدي وحيابا شركه اوغو مهمسان كوسابسان وها كميدا قورالدان aan rabno meel walba inaan gaarsino kadibna aan gudagalno hol maalmeedkii ama howlaha noo igmaday annaga waxaan ka gudoomiye ahaan gudiga farsamada golaha ay ka talinta gobolka shabeelaha hoose ayaan ahay waxaan u gudbeynaa gudoomiyihii golaha hadda maadaama aanay steering committee waan wadaynaa doorasho la gali doonaa gudoomiyaha golaha mideynta la sameyn doonaa golihii marjaca la samayn doonaa daayaha gobolka shabeellaha hoose ayaa laga tashan doonaa gobolkan oo yacni soomaali dhagindheed u soo jeedo uu noqday gobol uusan dad lahayn uu noqday yacni shacabkii yacni ku dul noolaa lagu dultuntay oo lagu noqday maamul kale meel kale loogu keenaayo gobolkan sidii rabli taas ayaan ka soo horjeednaa waxaan rabnaa ummaddan aayahooda inay ka tashato mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog intaas kadib waxaan gudagelaynaa qoraalkii akhrin oo aan soo diyaarinay war saxaafadeedkii iyo baaqii ayaan gudagelaynaa bismi illaahi raxmaani raxiim jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku xafiiska qaramada midoobay soomaaliya u n ku xafiiska midooda yurub au ku xafiiska midooda africa ku xafiiska urur goboleedka igad soomaaliya ku dowladda deriska aan nahay jabuuti iyo etoobiya iyo dowladda jamhuuriyad og dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ujeeddo war murtiyeed iyo baaq waxaa mahaddan u sugnaatay ilaahii na abuuray oo nahay addoommadiisii addoommadiisii oo koonkan makansiin dhacdo walba oo bilaabata waxay leedahay sabab dhalisa ama kalifta taas daraaddeed waxaa sababtay in shacabka gobolka shabeellaha hoose inuu ku midoobo golahan kadib markii ay arkeen waxgaradka u dhashay gobolka shabeellaha hoose dulmiga gaamuray iyo dhibaatada madhammaatada ah ee haysato deegaanka iyo dadka u dhashay gobolka shabeellaha hoose aan ka jirin dalka intiisi kale dhibaatada gobolka shabeellaha hoose haysato ma jirto dalka intiisi kale kadib markii ay dareemeen dibindaabyada dulmiga lagu soo maleegay maamulka koonfur galbeed uu hogaaminayo shariif xasan sheekh aadan uu matala shariif xasan sheekh aadan oo ku talagalay isagoo isticmaalaya fikirkiisii qaybi oo xukun si uu shacabka gobolka shabeellaha hoose ugu dhigo buundo isagoo adeegsanayo shaqhsiyaal aan mas-uul ka ahayn masiirka ummadda u dhalatay gobolka shabeellaha hoose oo isaga samaystay kuwaas oo u tafaxeetay baabi'inta iyo faragelinta xuquuqdii beelaha u dhashay gobolka shabeellaha hoose ay ku lahaayeen deegaanadooda dadkooda si loo gudto loona xalaashado khayraadka iyo canshuuraha gobolkeenna shabeellaha hoose markii noo caddaatay in wax wadatashi ah aanu ka jirin qaabka wax loo dhisayo uu yahay diktatori iyo kalitalisnimo salka ku haysa nin jeclaysi xaqiraad boobka canshuuraha gobolka shabeellaha hoose arrimahaas daraaddeed ayaa waxaa dhammaan odayaasha dhaqanka culimaaudiinka siyaasiyiinta aqoon-yahaanada waxgaradka dhallinyarada iyo habeenka beelaha u dhashay gobolka shabeellaha hooska isku waafaqeen iskuna raaceen in ay ku midoobaan gole la yidhaahdo
قولها مدينتا يو اي كتالينتا شعبك قبل كشبيلة وص أبنغو كمي دوني لنعيال سياسات نقالها عدود سي لو إلاليو أبنغا نبدجرية لو نسوغو ربطانك مستقبلك ربطة شعبك بيلاها ودا شيء قبل كشبيلة وص si aan u badbaadino xuquuqda dadkeena deegaankeena iyo degmooyinkeena sidaas awgeed guddiga farsamada mideynta iyo ay ka talinta shacabka gobolka shabeelaha hoose guddiyadiisi kala gedisan waxay u idman yihiin inay gudagalaan hawshooda farsamo ayna soo diyaariyaan madasha ayo ka tashiga shacabka gobolka shabeelaha hoose sida ugu dhaqsiyaha badan baaq waxaa dhammaan shacab weynaha u dhashay gobolka shabeelaha hoose ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan dunida dacladeeda iyo dalka inay u istaagaan aayo ka tashiga dhulkooda hiil iyo hooba taasoo garab istaagayaan golaha midaynta iyo aayo ka tashinta shacabka si aan u xaqiijino uguna tarjugno masiirka iyo rabitaanka dadnimada shacabka gobolka u dhashay waxaan si buuxda u caddaynaynaa haddaad nahay shacab weynaha u dhashay gobolka shabeelaha hoose inaanan ka mid ahayn maamulka koonfur galbeed uu ka armiyo Shariif Xasan Sheekh Eedan waxaana nahay shacab xor ah oo ka madax bannaan dhul ahaan siyaasad ahaan dhaqan ahaan maamulkaas waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo canshuuraha baadda ah ee maamulkaas ku aruursanayo shacabka maatida ah ee u dhashay gobolka shabeelaha hoose si degdeg ah ugala baxo xubnaha maamulkiisii deegaanada gobolka shabeelaha hoose ka jooga dhammaan mas-uuliyiinta dhaqanka siyaasadda iyo waxgaradka isagu jira ee u dhashay gobolka shabeelaha hoose kuna sugan gobolka Bay ee lagu tuntay sharaftooda dadnimo karaamadooda inay isaga soo baxaan baydhabo kuna soo laabtaan gobolkooda si ay ugu qayb qaataan abaabulka qabanqaabada aayo ka tashiga dhulkooda iyo dadkooda waxaan ugu baaqaynaa dowladaha dariska iyo dhammaan beesha caalamka ee uu ugu horeeyo xafiiska qaramada midoobay u n midowda afrika urur goboleedka igad midowda yurub arabli jaamacadda carabta deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaan hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka inaanan ka tirsanayn maamulka koonfur galbeed ee Shariif Xasan hoggaanka iyo gobolka shabeelaha hoose waxaa kaloo caddaynaynaa in maamulkiisi uu ku dhisan yahay jinsiyad nacaab isirfaquuqid cunsuriyad diktatori aan geed loogu soo gabanin isaga jaabkiisa ku maamulka waxaan idinka rajaynaynaa arrimaha sheegayno xaqiiqdoodii aad u kuura gashaan arrimaha aan sheegayno xaqiiqdoodii inay yacni u kuura galaan ururada caalamka ayaan ku sugaynaa wabillaahi towfiiq shir jaraa'id siini halkaas ayay ku dhammaan